السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا هذا البدل مايو وحربينا الله هذا الشعب وينه رجبوتي وحربينا الله هذا الشعب وينه رجبوتي وحمانت دول كجوجا جوجا جبوتي والشعب وينه رجبوتي وين سبحان ذاك الله نص قيل صار نص هيلس لكن وح الله هذا يوا الشعب رجبوتي وين قاصة وح الله هذا يدتك تشاركي تيراكا فؤاد كليجي محرنا فؤاد هلكو كتيره واد اكتير فؤاد هلكو كتيره واد اكتير واد كدر رسنتين قويس كي سرعا وهل كان بيلا ميدو كتيره عبسي اوبد كي سيبال اللين ايا هبليه سيبال الرباح ايا هبليه سيبال القبير ايا ورق اوي ورق جبوتي اوي ورليرتي بكادوس اوي ورقضيدي بكادوس اوي والمشيخ دي بكادوس آوي عبسي دا ماان تال جيرتاه اي قبر دا قولي جيدا لغا جيبيي اي لقراعي اي لدلي اي نين كيدولا هالكو كوچرين لأوغي هاي هالكو كوچرين لأوغي هاي مربي نلوشو غيري دولا تا reer jibuuti mar bay nolosha geeridu dhaantaa habeeg ma gelin haday maanta taagan tahay wallahi billahi tallahi bir guriye helo dambe soo galeysa guriye helo dambe bir toola soo galeysa fuad waa qaran niga qabiil moodayo fuad waa qaran weey fuad iyo reerkiisa iyo xaaskiisu waa ummad reer jibuuti ubadkooga iyo xaaskooga hooyadood wey lamaan umad reer jibuuti oo dhan hooyadood wey inaan maanta ku sugno inaan maanta ku sugno in guryaha loogu soo daato oo iyadiyo ubadkeeda la laayo oo caruurtiisii la dilo innaga ina fahmin war tani faraha ka baxday cabsi iyo cagajugleyn iyo aamus iyo ahalin iyo juuq awdhanin ayaa garaadka ka qaaday taliskan maanta meesha yaalla war haddii la yska celin waayo cid inaga celinaysa wallaahi oo bilaahu talahi inaysan jirin ninkaasi godkaasu inaga jiraa waaba waxaan awoodi weyne inaan ammaankiisa sugno reerka ma reerka inaan ammaankiisa sugno kari weyn wallaahi xaaladda isaan u hadlama garanayo sa alliyasaan u hadlo iyo hadal halkan ka bilaabo wallaahi baanan garanayn innikoo joogo xaadir ah ayaa sheekhini loo yeedhay innikoo joogo xaadir ah ayaa lagu yidhi ka baxbadaa innikoo joogo xaadir ah ayaa loo hanjabay innikoo joogo xaadir ah ayaa askar lagu soo meereeray war maxaa inoo hadhay maxaa inoo hadhay weeye waa dhalinyarta jabuuti weeye war maxaa inoo hadhay war berri toolo hooyadaa gurigeyga inta lagu dayo lagu daato ee sidii doono laga yeelo ayaa cid ku soo baxaysad weys ilaahay nama gumayn inagaas gumayni ilaahay nama gumayn ee inagaa gun iska dhignay haddaan war hore kale caddayn lahayn oon dareensiin lahayn oo tusi lahayn dalka cidda iska leh war dalkan inagaa iska le war dhalinyarta reer jabuuti baa khaasatan dhalinyarta reer jabuuti baa le war waxaa baxaya waxaa ciiloonaya waxaa heesaya waxaa boodboodaya waa hooyooyinkii weeye waa ninna hooyadii lagama ohysiiyo ilma ubadka fu-aad dhalay ee maalin walba hooyadood dhegaysanaya wallaahi billaahi tallaahi qubay bay nagu noqonaysaa nafsi aan ka soo kabanayn bay nagu noqonaysaa inaan ka yaree hooyadii maalin walba ooyintada dhegaysanayo inaan ka yaree maalin walba arkayo walaashiyo lagu dharbaaxayo walaashiyo lagu dilayo wallaahi baana tala wallaahi wa billaahi watallaahi inay godobkaas inaga hadhin haddii la doonayo fu-aad in qabiil loo leexiyo haddii la doonayo reerka fu-aad in maadaarta baasha lagu leexiyo wallaahi mar xaaladaasay kasii xumaanaysaa markaasay kasii xumaanaysaa wallaahi dadka doonaya inay xaaladda fu-aad ka leexiyaan jabuusiyaannimo
oo reer ahaan u leexiyaan maalintaasay ka darnaanaysay ka soo xumaanaysa. Ninka isku haysta inuu iska leexiniyo fa'aad maalinta ay reer noqotay ka darnaanaysa. Maalinta aad reerkaa godobta aad ka galaysaan, maalinta reerkaasi kacaan wallaahi way ka sii ololeysaa, way ka sii gubanaysaa. Sidan maanta saleelo weeye. Haddii qarannimada lagu dayn waayo, haddii ummadda reer Jabuuti oo dhan uu fa'aad ka dhaxayn waayo, wallaahi way ka daraysaa, way ka sii gubanaysaa sidaa. Inagu nasteexaad u haysataa inaad reer ku leexisaan, nasteexaad u haysataa inaad reerkiisa gooni ugu daysaan, nasteexaad u haysataan inaad tidhaahdaan annaga waxba nagama gelin, wallaahi way ka sii daraysaa. Haddii war doofaar baa ficilaan loo cadaabaa, doofaar baa ficilaan loo cadaabaa. Reerkiisu way awoodaan, reerkiisu way karaan, reerkiisu way karaan inay xabad qaataan oo ka soo saartaan albaabka yar meesha joogta. Boqolkan askari, 700 askari ee meesha ilaalaya waa reerkiisu way awoodaan. Laakiin ummadda reer Jabuuti oo dhan bay eegayaan. Ummadda reer Jabuuti oo dhan bay eegayaan reerkiisu yahay ma awood yara. Wallaahi bayna awood yareen. Caawa hadday reerkiisu u bareeraan, wallaahi way kala soo baxayaan gabood. Cid qolo qolo ka awood weyni ma jirto. Qolo qolo ka awood weyni haba yaraatee ma jirto. Qolo qolo xukumaysana ma jirto. Laakiin waxay ilaalinayaan waa reer Jabuutinimada. Waxay ilaalinayaan intaa ummadooda meesha ku nool ayay ilaalinayaan oo dhowrayaan. Waxay leeyihiin war kuwaasaa wax idiin tari. Waxay idin leeyihiin war xamaasadiina kuwaasaa lala qaybsani. Laakiin haddaad doonaysaan inaad fa'aad ku leexisaan tolki iyo reerkiisa, wallaahi habeen ku qaadan mayso oo billaahi oo ku qaadanayn oo tallaahi habeen ku qaadanayn. 700 askari ee meesha jooga hal habeen bay kala soo baxayaan, hal habeen. Laakiin haddaan isku gargaari weyno oo ka soo saaran weyno, war wallaahi hadduu bay ka xumaanaysaa oo billaahi oo tallaahi hadduu bay ka xumaanaysaa. War fa'aad waa qaran weeye. War fu'aad Soomaali, Carab, Canfar, war Jabuusiyaan inta joogto dhan buu fu'aad ninu yahay. War inta joogto dhan buu u dulman yahay. War inta joogto dhan buu xaqooda doonayaa. Wiilkaa yare hooyadii lagu garab dhirbaaxayo iyo gabadhaa yare awoodda loo sheegayo waxay ku sabraysaa waxa weeye shicibweynaha reer Jabuuti garab taagan. Waxaa ka xumahay caawa inay reer bay kaaduus ku dhex ooydo fu'aad xaaskiisu. Waxaan ka xumahay caawa inay reer Beekaduus ku ooydo dhexdooda inay ku ooydo islaanta fu'aad. Taasaa maroor dilaaca, taasaa maroor dilaaca, taasaa maroor dilaaca. Haddii caawa reer Beekaduus ay dareensiin waayaan fu'aad inuu qaran yahay, wallaahi way ku dhammaanaysa. Caawa haddii dareensiin waayaan fu'aad inuu qaran yahay. Caawa reer Beekaduus hadday dareensiin waayaan inay xaafadda fu'aad ay tahay xaafad ammaanka reer Beekaduus oo dhan sugayaan. Anuu kaba dayrinayo waanan aaminsanahay ummadda reer Jabuuti oo dhan inuu dareenka fu'aad hayo. Laakiin fataaliinta doonaya in qabiil laga dhigo, fataaliinta doonaya in reer loo leexiyo fu'aad, maalintaasay idinka darnaanaysa. Wallaahi xabad baa dabada layska gelinaya oo billaahu talayna xabad dabada layska gelinayo. Haddaad fu'aad reer ku leexiso, xabadda u horeysa aday dabada kaa galaysa. Adaa dhadhaminaya reernimadu iyo qolo la miidho macaankay leedahay adaa dhadhaminaya. Markay dabada xabaddu kaa gasho, wallaahi wa billaahu tallaahi adaa dhadhaminaya. War ummadda reer Jabuuti waxaa leh, war ha loo gurmado. War reerkaa fu'aad ha loo gurmado. War reerkaa fu'aad ha loo gurmado. War reer Jabuuti ha loo gurmado. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, waa reerkaa fu'aad ha loo gurmado. Waa reer Beekaduus ee reerkaa fu'aad mas-uuliyaddiisu idinkay idin saaran tahay. War kuwa kale intay idin imanayaan idinkay idin saaran tahay, reerkaa fu'aad mas-uuliyaddiisu idinkay idin saaran tahay. Haddii laakiin dhexdiina ku oydo, haddii dhexdiina lagu soo daato, haddii dhexdiina hablaheeda iyo wiilasheeda lagu jirdilo, godob ka xuloor hadhaysa haba yaraatee ma jirto. War reer Jabuuti oo kaca, war reer Jabuuti oo kaca, war reer Jabuuti oo dulmigan ka kaca, war reer Jabuuti oo dareenkan idin dhabayo xaarka uu ku jiro fu'aad, waxaa ka daran reerka la miidhay. Waxaa ka daran reerka in la barakiciyo la rabo. Reerka in la barakiciyo la rabo ayaa ka daran. Xaalad alle xaaladan kusii hadalno, xaalad alle xaaladan kusii ooyno, xaalad alle xaaladan kusii calaacal habeen ma jirto.
waartana rag bay doontay rag, waartana rag bay doontay koofiyad bacla ma rabto, war afar odayo waqtiga ugu dhamaysto 10,000 oo macawis 10,000 oo faranaya kiilo jaada siisanaya masabadii reernimo iyo tiim waxa kuuli dhalinyarnimo waa uma baahna. Raggeenniibaa ooyaya, dumarkeenniibaa ooyaya, waa raggu ciilka cadaabbuu ka jecel yahay, waa reer jabuuto raggu ciilka cadaabbuu ka jecel yahay, raggu ciilka wallaahi waa billaahi in la cadaabuu ka jecel yahay. War cadaab baa tan inoo dhaanta, cadaab baa tan inoo dhaanta. Intaan innaga iyo hooyooyinkan isku dul ooyi lahayn waar mida ha raaxaysto, ama hooyadan ha nafisto, ama innagu ha nafisno. War laba calaacal kari mayne, ama hooyadan ha nafisto, ama innagu ha nafisno. War wallaahi tanaa ragana bay doontay. Nin shantaadu kaa reebowday sharci kaama reebo, nin shantaadu kaa reebowday bay maanta maraysaa sharci kaama reebo. Ummadda reer Jabuuto kaca, war ummadda reer Jabuuto kaca, war ummadda reer Jabuuto kaca, war wallaahi sidan si loo dulqaadan kara ma aha, war sidan si loo dulqaadan kara ma aha, war sidan si loo dhowran kara ma aha, war maalin walba hooyo iyo caruur nagu dul ooyi mayso. Naftu mar bay baxdaa, Ilaahay baa inoo sheegay naftan inay dhimanayso. Cid kale oo nafta awood u leh inaga qaadi karta haba yaraatee ma jirto. Cid kale oo naftan inaga qaadi karto, amarkeeda inaga qaadi karta, wallaahi bay koonkan ku nooleen, Ilaahay kaliya inaga qaadi kara. Reji wuxuu hadal idinku daalin maayo, hadal idinku daalin maayo. War damiir iyo dhiig hadduu inagu haray, war damiir iyo dhiig hadduu inagu haray, war reerka fu'aad dib dambe yuu inagu ooyin. War reer reerkaa fu'aad xornimadeena ku jirta, waa reerkaa fu'aad ciilkan ka baxnaa ku jirta, waa reerkaa fu'aad oo nabada waxa ku jirta gobonimadeenna, waxa ku jirta dadnimadeenna, waxa ku jirta diinteenna, waxa ku jirta dhaqankeenna. War reer Jabuuto kaca, waa reer Jabuuto kaca, war ooyintaa qof kastoo damiirla way dhibaysaa, qof kasta oo damiirla wallaahi wabillaahi watallaahi way dhibaysaa. Ay hadalku waxaa kusoo gabagabaynaya, hadal kaloo ii hadhay ma jiro, hadal kaloo sii wadaya ma jirto, cid kaloo la sii baanaya ma jirto. War anugu waxaan la hadlayaa waxa weeye waa dhalinyarta reer Jabuuti, war aabbahaabaa saa loo gumaadi oo hooyadaabaa saa loo dili, oo adigoo arkaya walaashaa sidii doona laga yaali, adigoo arkaya ayaa walaashaa sidii doona laga yaali. Laakiin maanta reerka haddaad u soo baxdo, walaalkaa maanta haddaad u soo baxdo ood soo bixidda u xoojiso, sharafta walaashaaba badbaadi, sharafta hooyadaaba badbaadi, sharafta inankaaga badbaadi. Anagu fu'aad baan nahay, habeen iyo dharaar fu'aad baan nahay. Dhirbaaxada ku dhacda annaga way nagu dhacday, dhirbaaxada ku dhacda annaga way nagu dhacday, dareen ahaan bay nagu dhacday, walaalnimay nagu dhacday, wadaninimay nagu dhacday. Ooyin iyo calaacal waxba tari mayso. Inaan telefoon intaan iska soo duubno aan sii ooyno way dhammaatay baan aaminsanahay. Ooyin dambe oo rag u hadhay ma jirto. Ragga ooyinta waa looga fiican yahay, ama inuu gobonimo ku noolaado, ama inuu adduunyada isaga tago, ama inuu gobonimo ku noolaado, ama inuu adduunyada isaga tago. Jabuuti xaaraan bay ka noqon maanta wixii ka dambeeya inaan iyo hooyadii inay wada ooyaan, inaan iyo walaashii inay wada ooyaan, xaaraan bay ka noqon. Rebecca Dus baan la hadlaya, caawa waxaa nigu dhex ooyeysa waxa weeye fu'aadkaad u kacdeen xaaskiisa weeye, caawa waxaa idinku dhex ooyeya waxa weeye fu'aadkaad u kacdeen inantiisa weeye, caawa waxaa idinku dhex ooyeya fu'aadkaad u kacdeen hooyadii weeye, caawa waxaa idinku dhex ooyeysa fu'aadkaad u kacdeen inankiisa weeye. Fu'aad iyo qoyskiisu badbaadi buu naga rabaa, fu'aad iyo qoyskiisu xorriyad buu naga rabaa, fu'aad iyo qoyskiisu inay cis iyo sharaf dalka ugu noolaadan baa laga rabaa. Intaasi hadday helaan, intaan sheegayno inaguna waan helaynaa. War kheyr baa idiin jiraya, rajow toosi kareya.